تليا عندما دبوا هذا العدد فتح كيسيد بيد على يمرك يقول رئيس الشيعين عندما دا يهوست كان معمول قبل كبنت لا وحنا الشيعين تكان كبو هذا أنا يسوق لي كرين علي خليف قلي وهو جميع خاتمه هي وزير كوزارة عفمات كسمان لا دكتور سلمان عيسى أحمد حقل توسية عدد فتح كيسيد بيد على يسوق كوسو كان مقالة دبوا هذا أخذ كتليفون ككل حريري هي ورئيس الله يشي وحود عيسنا تليا وحنا كويدي لهن عندما دا كوسو كان تكان كبو هذا يا أمانك تكان كعضو عيسان بلورت كورن سيدي تشوق الدقانكو ياهي بو الله تشوق الدقان كورت مرتونة جلالة شغر بالعالمين واحد باتي سمتران نبذبلي وويان دواء واحد اللي هذو اللي باتو ما جاي تفتق وانا كالدقان كاينا مظلم الدقوبو دي اندو كتبين ان ادفتح دوان واحد مقالة بوه الله كم ممنوع دان علي خليف قليد او ايمو كاكوسو كان ان دقان ما كترسان قبل كسول مسو قيل كرم ياه مسو قيل كرم علي مسو قيل كرم يجب أن يكون هناك من شخصي أهان تيسا وسياسة دقو حمدارسان يأي علي كريانا ماهي وعلي يكوح بيسا سيد الكوح بي عاينا با تكتاو كلا كوي تبوتي تغيرو كلا كوي أديس أو كلا روحلا سويان وانا تهدفك أن بيزن هاي حمدارسين هواك سومال لان سومال لان وديغان كان لابد يكون يقابي طبنكي دقار وير ركوسو قابي لابد يكون يقابي طبنكي لابد يكون يعفر طبنكي انتو بحيو بحيسانا اي دقار كوودي يحاسوق اكدي ستيسيدا كالشعالي هاقو غني ميجا اقلي شنقالي قوهو لقديس اوكلي المدادة بير دقاركو ديغانكا وحو دحمر سومالي لان يدكت ديغانكا إذا استراد ديت سومالي لان وزي ما انتا اي دولمات كواهي ويولي دولمات كتهي كان جيدنين واعتاس ويان آنو علي يكوحيس آنو كد جيدنين إني هذا سومالي لان وديغانكا آنا لقربين اي لسؤالات اللي مادان اما قردورتو هان نقطو اما ايقو حاشتو هان نقطو كالي waxaanu ugu aanu qiimeynaa hal walba ama aanu ku shaqeynaa waa rabitaanka shacabka dadka buuhoodle rabitaanka dadka shacabka buuhoodle ayaan ku shaqeynaa waxa ay danaynayaan ama ay ku qanacsan yihiin waanu ku shaqeynaa waxa kale deegaanka uu leeyahay isimo uqaal iyo wax garad oo kale iyana waxaan ku shaqeynaa isimada iyo uqaasha iyo wax garadka waxa ayna ay danaynayaan ama rabitaankooda ah laakiin waxaan la soo gaaro noogo aan ku shaqeynaa ma ay jirto cid gaaro aan iska diidanahayna ma ay jirto okay ad fataa in ciidan karada haystaan intuu leegay awood intee leeg buu leeyahay ciidan alxamdulillaah shukr bil caalamiin waa ciidan adigu la xaalle oo qalabkiisii iyo wixii uu dhameystiray yihiin waxa uu waxyaabaha haystaan waa wax dawladda maxaan si aad barre ay uga dhacday iyo wax ay dib qaybsadeen dadku okay marka yaa idin taageero cad fataaxo oo maadaama aad ciidantiin ciidan xaaladiisa waynu garanayna yaa mushaar siiya yaa raashin siiya yaa teknikada daryeelkooda yaad ka heshaan dadka deegaanka maan suuqa shanaano marka cid aad hoos tagtaan ama aad mushaar ka qaadataan ma budlaan ha noqoto ama soomaaliya ha noqotee ma jirtaad leedahay maya ciidama deecino budlaan mushaar uu ka qaataan laakiin marka aad buuhooda ku soo weeraran yahay maan budlaan iyo waxa kuma shaqeynaya waxaan kor ku shaqeynaa ciidanka difaaca buuhooda marka aad fataax maadaamaad budlaan mushaar ka qaataan saydan budlaan ugu shaqeynayn siyaasadeeda budlaan siyaasadeeda dayadu waan ku qasbay taas waxa weeye waa balmi qasbay laakiin marka aad deegaanka ku soo wajahan yahay waxaan u garabsannaa dadka buuhoole iyo shacabka iyo ganacsatada okay aad fataax waxaa jira siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda deegaanka buuhoole sida Saleeman Ciise Axmed Xagle Toosiye ma soo geli karaa isagu Saleeman Ciise iyo markii horeysa kuwan kaleba waa ismiin laakiin Saleeman Ciise wuxuu kaga duwan yahay ba jirta markii horeysa Saleeman uu hoole inuu ama toobiyo ama gacan kale galiyo waa ay qanacsanay laakiin taa la fikirkeeda kulli wada tashina waa laga sameynayaa laakiin anaga hadafka waxaan diidanahay waa hadafka Soomaaliland cid kasta oo wada taba waa wasiir hadda Saleeman aad fataax waa wasiir waa wasiir laakiin arintaas dadka deegaanka baan anagu rabitaankooda ku shaqeynaa baan mar hore kuuri waxa weeyaan anagu hadafka Soomaaliland cid kasta oo xambaarsana meel baan uga soo jifinayna marka Saleeman Ciise Axmed Xagle Toosiye haddii uu maanta magaalada buuhoodla yimaado meel hor istaagaysaan Saleeman Ciise waa hadafka qoladaas waa tuun buula wataa marka isagana ma ogolidi ma noqonaysa hadduu dee Soomaaliland yahay hadafka Soomaaliland oo dhan baan anagu leeyba
marka idinka qorshiin muxuu yahay mar hadda siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeedaan leeyin ma soo galayaan idinka ciidankiinu marka ma idinka gaar maamul u sameystay oo muxuu qorshiin u yahay may annaga gaar wax maamul aan u sameysanna ma jirto waxa weeyaan dadkan iyo deegaankan markuu horeysa waa la aragtaa waa daawata afar atag sax waxa ay ku dhintaan waa calanka Soomaaliya waxa ay afar atag sax weynina waa calanka Soomaaliya hadda ka ay rabaan baan anagu kula shaqeynaynaa hadii deegaankii nabad laga dhalinayo oo la leeyahay war nabad ha la sameeyo oo wada hadal la furay Soomaaliya waxaad ku diidatay cad fataax deegaanku nabad waayahay deegaanku nabad waayahay nabad waayahay waxaan nabad darro wada ku wada hadalka wada eele deegaan waxaan wadnaa maamul fidin Soomaaliland wada maamul fidin haddii doonayno dabar hore iska socolay go'hoodle anagu waxaan ka hadlaynaa anagu waa gobolka Cayn marka waxa weeyaan nabad buu hoole iyo gobolka Cayn nabad waa ka jirta nabadna way tahay cidda nabada nabad diidka ah ee qalqas ka wadaana waa kooxda hadheer shirarka ka wada Jabuuti iyo meelaha la mid ah okay cad fataax marka maadaama siyaasadda Puntland ku shaqeysaan qorsheed wuxuu noqonayaa in Puntland idin adeegsanaysa miya hadda Puntland iyo Soomaaliland marka hore wada nooma sinaba markuu horeysa waayo Soomaaliland waa nagu soo dusay xasuuq way ka geysatay deegaankan laakiin Puntland xasuuq ay ka geysatay ma ay jirto waan gartay marka Puntland baa toos u taabacsantii kala ciidamadayda Puntland bay toos u taabacsantii laakiin waxaan ku shaqeynaa iyadoo haddana rabitaanka shacabka aftaxaa ilaalinayna isku dhac dadka deegaanka gudihiisa iyo in carqa la timaado tali cad fataax su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay technicada haysataan intay la egtahay ma wax in u babac dhigi karaa dowlad technicada aanu haysanaa hadda wasakal shaal ka dagaalamaysay waan gartay marka qoladan kale iyaduna badbaadada khaatumo la baxday meydinka mise waa qayb kale iyaguna waa dadka deegaanka uu gobolka Cayn oo yana diiday waxa hadafka Soomaaliland ka soo jeedin weeyaan haddii Cali Khalif maanta soo galo maxaad samaynaysaan Cali Khalif waxaan u malaynayaa waa soognahay Cali Khalif waa soognahay waxa weeyaan mana soo geli doono mana soo gelayo Cali Khalif kaliyana ma ahay waa kooxdiisa weeyaan waa kooxda xambaarsan mabda'a Soomaaliland isaga iyo ciddii kula socota ama buul la u dhalato oo ka soo jeedo ama meel kale ka soo jeedo Soomaaliland haday wada hadal la furta ma ogoshiin idinka maya Soomaaliland wada hadalkeeda faariida wax anaga hadda noqosay maaha deegaankan taladiisina cid buu taalaayo waan kuu sheegay waa ismada iyo wax darboodka oo koow u yahay garaad Cabdirasaaq garaad Soofe Suldaan Saciid Cismaan iyo garaad Sareeman Buraale aad baad umahadsantahay tali aad baad umahadsantahay kaaga mahadcelinaya waqtigan siisay ayaa aad baad umahadsantahay.